wajigii labaad ee shirka midnimo ee beelaha wada dega magaalada burce ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagaga dhawaaqay guddida hoggaamin doonta hormuudna u noqon doonta midnimada beelahaasi iyadoo sidoo kale shirkan xalay ka qabsoomay hotel New Burco lagu soo bandhigay geedi socodka ururka midnimo iyo barnaamijyo ay diyaarinayaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta. Cabdisalaad Faarax, afhayeenka midnimo, ayaa ku dhawaaqay guddida loo sameeyey hoggaaminta haddana waxaa soo gudbinayaa magacyada guddida. Guddoomiyuhu waxa weeyaan Maxamed Cumar Fadhiyare, guddoomiye xukunka ayaa la Cismaan Ibraahim gacanta taago, xogayaha guud waa Kaysa Xuseen Wacays, xidhiiriyaha iyo khasna jagoysdubaridka qaybta maaliyadda waa cilmi jaamac Cawad Indha Deero, waa garanaysaan waa kan afhayeenka ama qolada u hadlan ee odayga xilsaartay waa aniga Cabdisaaq Salaad. Guddoomiyaha dhinaca mashaariicda iyo qorsheynta waa Cabdinaasir Xaaji Xasan. Lixdaas waa guddiga fulinta. Waxaa guddida ku mid ah Yaasiin Muuse Rabilago, Diiriya Jaamac, Cabdi Cismaan Saalax Cagacade, Cabdi Maxamuud Cawad, Khadar Nuur Cabdillaahi, Ismaaciil Ibraahim Xuseen Sikaawe, Cali Maxamed Cilmi Qawle, Faarax Diiriye iyo Taacnu. Marka aad ba u mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa. Halala shaqeeyo guddiga midnimo. Afhayeenka saxaafadda u qaabilsan waxa weeyaan Mahad Faarax Cabdillaahi. Guddoomiyaha guddidaasi ku xigeenkiisi iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda shirka midnimo ee lagu gogol xaadhayo arrimaha ka dhexeeya beelaha walaalaha ah. Ku daafuraynaa midnimo ku afur, taas oo aynu ka qaban doono gobollada bari oodweyne iyo gobolka Togdheer oo aynu caawa ka ku daafurayno iyo gobolka Saraar oo aynu caawa ku daafurayno gobolkan Togdheer. Sidaa awadeed dadku malaa wax isleeyahay, walma siyaasad baa tolon la wadaa, tolon maxaa meesha ku jira? Waanu idinka qancinaynaa ciddii shaki ku jiro, cid maqan iyo cid joogtaba. Arrimaha aynu wadnaa waa wax khayriya, waa bir Ramadaan, wax qarsoodi kuma jiraan. Waa daahfur, daahfurkaas oo ah in guddida lagu shaaciyo midnimo ee labada beelood HH iyo in geedi socodka midnimada labada reer lagu daahfuro iyadoo laga soo bilaabay qurbaha Togdheer lagu xigsay meesha labaad Togdheer noqotay. Aamahayn waxaa ka mid ahaa laba way sunnatisaa, labana waa isqaadaa, labana waa is-uulidaa. Laba way sunnatisaa, labada haddii mid ku xanuuno ka kalena wuu dhitiyaa, haddii labada indhood mid ku xanuunto ta kalena way u ooydaa, haddii labada gabcood mid ku jabtana ta kala qaada. Sidaa waxaa ka dhigan labada reer baa ka dhigan. Waxaanu leenahay kana xow laftawaa shirarkaas oo la iskula qaatay in lagu mido, in lagu midoobo labada beelood ee Habar Yooris iyo Habar Jeclo. Maaha marka leeyahay ay ku midoobaan, waxay ku midoobayaan danaha faraha badan ee ka dhexeeya oo jiid, sidaa ogtihiin waa labada reer ee jiidda ugu ballaaran Soomaaliland wada dega. Guddidaasi intii karaankooda siyaasad way ka madax bannaan tahay, waayo waxyaalaha ay la dagaalamaysaaba waa dhagaraha siyaasiga ku dhex jiray. Beryahan dambe waxaynu filaynaa Ilaahay qudradiisa inaanu jiri doonin labadii rodol iyo labadii ruba Ilaahay naga kor yeeli doono. Dee midnimada Ilaahay haynu aqbalo. Habar Yooris iyo Habar Jeclo waa laba magaco aad iyo aad iyo aad u qiimo weyn, waa laba magaco aad u sareeya. Midnimo iyo inamada deeyaan lagu sii dayna cuqaal iyo codkar iyo salaadiin iyo siyaasiyiin waa in gacan bira lagu qabtaa dhulka. Midnimo Soomaaliland wada qaadan, ha guuleysato midnimo, ha guuleysato midnimo. Wa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.